waxaa hoosudhac laga dareemayaa ganacsiga qeybihiisa kala duwan gudaha xeryaha dhadhaab kadib bishii barakaysneyd ee dhammaatay oo ganacsigu u ahaa mid wanaagsan cabdicali aadan waa dukaanlo ka mid ah ganacsatada xerada dhagaxley cuntada daruuriga ayaan ka ganacsanaa afta ramadaan kadib ganacsiga hoos ayu dhacay wax hadda oo maratay oo ganacsi oo ma jiro dadku waa iska fadhiyaan dadkcidihiintay ku mahquuleendhaqaalihin balyaai akaasu galay marka wli sidoo kale kudaarta ayaa kamid a waxyaabihii soomka si aada loo isticmaali jiray balse hadda iibkeeda culays laga dareemayo inkastoo ay qaali tahay waatan hooye ceebla cabdulaahi cabdi abala-anka kadib suuqa ganacsiga aadau hoosea waxsocodka waayaraad dadlacagt y ka dhamaatay macshadna kora warakado ugu yarakulta

wadayaasha gaadiidka ayaa dhankooda dareemay suuq xumada jirta maalmihi ciida aada baanshaq u haysanay hada aqa naga yaraataysidi hore maaha laakiin maamihii cd aad bayn kalasootammdadbaan qdny malyda al sa hilibka ayaa kamid a adeegyadii la isgaarsiin la ah bisha son balse hadda sidii hore ma ahaan abaadaduju يعني أما درها لواقة تهيل بكل وحي راشين كله عناي دركي وحي دم بمارت خرش بدم بالجلي والوعي ذي مكتاي وأنا لغة صومي مرك هذا جاب هو يري يعني وحا وحا هي هاي يعني وحي إسلام هاي يبص الشذا أو هيلبك خاصة سوق نمبا وحواي هيلبك كل جيس ماهن هيلبك إنه كم دي أي يبصي نمبا ويرانا دتك العقفر بدن مهيان demo baran ba galeen ama aada bay u isticmaaleen lacagooodii hore marabacalayaasha dharka ayaa dhankooda ka mid ah goobaha sidoo kale laga dareemay hoosu dhaca maciishadda soonka iyo hadda horta magaalada faqri weyna u dhexeeyaa soonka magaalada si zaa-id ayaa o kala socotay si xadaafna waxaa loo iibsanayo maasha allah laakiin hadda soonka iyo hadda iskumid maahan hadda magaalada indhaha ayaa isku qabsatay wax kusoo agmarayo maba arkeysid hadda soon ayaa laga soo baxay magaalada maxalijir indhaha isku qabsatay magaalada suuq ma lahan laakin aamdulila onk si saa-id addhaaf ayaan ushaqeysanen maasha allah ganacsatada ayaa isku raacsan inuu jiro hoosudhac dhanka ganacsiga qeybihiisa kala duwan markii loo eega laba isbuuc ka hor manki ilaa saacad hadajoogno dhulku suquma ka jiraraman suqwaaumahadana manaaa sababta ugu weyn ayaa lagu saleeyay dadku qarashkai inta badan u isticmaalay ciidda iyo bishii soon waxaana lagu guda jiraa kaldambeed dhanka biilasha sida ay qirahayaan ganacsatada qeybahooda kala duwan dadwstebaqaali wageliyeen maahanoo soonkile dha waala cdaymajihadii laga baxay magaalada lacag maleh waashiida magaaladabiilashi way ku ciideen ayadoo awalkii horeba covid ntnki koroonhiiyoslagu mashquulsanaa haddana hadda maaratay waxaa saa'id noqotay in maratay dadki dhaqaale xuma haysato in haddana ay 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 ka mashquulaan ay ku mashqulaan ciidihii wixii xagga ay dhaqaalah ku bixiyaan maxamed barud xuseen warbaahintistadb